Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaynu qaadanaa cashirkii labaad ee percentage ama boqolleyda. Cashirkan waxaan ka qaadan doonaa dhowr ciwaan. Ciwaanka koowaad waxaa waaye how to convert decimal to a percentage. Ciwaanka labaad waxaa waaye how to convert percentage loogu beddelay decimal. Sida decimal loogu beddelo percentage iyo sida percentage loogu beddelo decimal. Ciwaanka saddexaad aan ku qaadan doono waxaa waaye how to convert a fraction to percentage. Sida jajab loogu beddelo boqolley. Ka afraad ee u dambeeyana waxaa waaye sida percentage loogu beddelo percentage lagu siinaa ama tiro percentage waxaa loo beddel fraction. Afartaas ciwaan ayaan ku qaadan doonaa cashirkan insha Allah. Ciwaanka u horeeya waxaa waaye to convert a decimal to a percentage. Sida loogu beddelo decimal to percentage. Macnaha waxaa waaye tiro decimal lagu siinaa waxaa loo beddel percentage u beddel. Haddaba san tiro decimal percentage u beddelo waxaan sameynaa sharci aan raacaynaa. A decimal number tirada decimalka ama dhibicda is converted waxaa loo beddeli to a percentage. Percentage loo beddeli adoo by multiply oo ku dhufanay by 100. Tiro decimal haddii loo siiyo oo loo beddel percentage waxaad ku dhufani decimal loo siiyay waxaa loo beddel percentage waxaad ku dhufani 100 ayaa ku dhufani 100 percentage ayaa ku dhufan calaamada percentage waan raacinay. Tiro decimalka ayaad tusaale 1.1 loo siiyay waxaad ku dhufani boqolkiiba 100 oo percentage ah kadib wixii ku soo baxaya percentage ah. Sharcigaas ayaa raacay. Haddii decimal loo dhaho percentage u beddel waa inaad tiro decimalka loo siiyay percentage u beddel waa inaad ku dhufataa boqolkiiba 100 ayaa ku dhufan 100 percentage. Tusaale u horeeya waxaa waaye express ayaa waxaa lagu qor 0.015 as a percentage u qoran leh. Ever 15 waxaa qortaa percentage ahaan u qoran leh. Waxaan sameynaa marka sharci aan raacnaa tirada loo siiyay decimalka ayaa waxaan ku dhufaynaa 100 percentage. Ever noo soo qaad 0.015 kadib lagu dhufto dheh 100 percentage. Waxay la mid tahay 0.015 ayaan waxaan ku dhufaynaa boqolkiiba percentage ama 100 percentage aan ku dhufaynaa. Haddana 0.015 aan ku dhufano 100 percentage dhibicdan waxay imaanay dhinaca soo aaday dhanka midig ay soo bixi. Boqolkiiba meeqa ewer wataa 2 ewer wataa. Dhibicda laba tiro dhinaca midig u soo kaxay. Ewerta koowaad halkaas imaanay 1.5 ay noqonay. Dhibic waxay soo aaday dhanka iyo tirooyinka midig tira waxay noqon marka 1.5 calaamad percentage raacay 1.5 ay noqonay percentage 0.015 ayaan waxaan ku dhufanay boqolkiiba percentage kadib waxaa noo soo baxay 1.5 percentage. waa sida loogu beddelo decimal percentage. Tirada decimalka ayaa waxaa ku dhufanay boqolkiiba 100. Tusaaleena labaad waxaa waaye express 0.275 as a percentage u qoran leh. 0.275 ay waxaad u qortaa as percentage hadda aan boqolley ahaan u qor. Waxaan sameynaa waxaan ku dhufaynaa boqolkiiba 100 ayaan ku dhufaynaa calaamada 100 soo qaado kadib waxay la mid tahay 0.275 oo luftay 100 waxay noqonay boqolka meeqa ewer wataa 2 ewer. Dhibicda xaggan 2 ewer soo kaxay 27 ay noqonay. Marka dhibic xaggaas ay degi waxaa noqon marka 27.5 percent ay noqonay 27.5 percent ay jawaabtuna noqotay.
waxaan sameynay 0.275 ayaan boqol kadib waxaa noo soo baxay 27.5%. waa tusaalaha labaad ee sida decimal loogu bedelo percentage. ciwaankan labaad waxaa weeye to convert a percentage to a decimal, sida tiro boqolley ah loogu bedelo decimal. waa cagsiga ciwaankii hadda. waxaa la siinay tiro percentage ah, waxaa la rabaa inaad bedesho decimal ayaa la rabaa in la bedelo. haye saan u bedelno waxaan sameynaa sharci aan raacayna. A percentage is converted, boqolleyda waxaa loo bedeli to a decimal number, tiro decimal number ama tiro dhibicley ah. kadib maxaan sameynaa saan u bedelo, waxaan by dividing adoo ku dhufanay by 100, boqol ayaa ku dhufanay. tii hore waxaad ku dhufan boqol ayaa ku dhufan, tan waxaad u qaybinay boqol. percentage ayaa lu siin decimal u bedel. haddaa percentage lu siiyo decimal u bedelo waa inaad boqol u qaybisaa. dividing by dividing adoo u qaybinay by 100. haye tusaalaha koowaad waxaa lahay express waxaa u qortaa 0.5%, 6.5 boqolkiiba as a decimal number u qor. tiradan 6.5% calaamad percent waxaa rabnaa inaan meesha ka saarno oo decimal caadi soo baxdo. marka waa inaan tiradaas waxaa laga rabaa inaan u qorno decimal number ama tiro dhibicley ah. waxaanu sameynaa sharcigaas ayaan raacaynaa. 6.5 noo soo qaad, 6.5%. 6.5% waxay la mid tahay tiradan waxaan u qabeynaa boqol. marka waxaan sameynaa 6.5 soo qaad oo loo qeybiyey boqol. 6.5 loo qeybiyey boqol maxay noqon jawaabteeda. marka 6.5 loo qeybiyey boqol haddaan isku qaybino waxaa soo bixi 0.065. 6.5 ayaan waxaa u qabeynaa boqol, kadib waxaa noo soo baxay 0.065 eber dhibic eber 6. tusaalaha labaad ee percentage lagu bedelo decimal waxaa waaye express u qoraa lahay 17.5% as a decimal number. 17.5 boqolkiiba waxaa rabtaa inaan u qorno decimal number. ay noo soo qaad 17.5% ama boqolkiiba 17.5 waxaan u qoraynaa decimal ama tiro dhibic leh. ay 17.5 noo soo qaad oo loo qeybiyey boqolkii aan u qabeynaa maadaama sharci waa boqol u qeybi. kadib waxay la mid tahay 17.5 haddaan u qaybino boqol waxaa noo soo bixi eber dhibic 175. 175 ayaa noo soo bixi. see ku soo bixi boqolka meeqa eber wataa 2 eber. marka dhibic waxay aadi dhinacna ay soo aadi oo bidixda. haye godka koowaad godka labaad marka eber ka hormari qaabkaas ayaa ku soo baxday 0.175. tusaalaha labaadna saas ayaa noo shaqeynaa. waxaa noo soo baxay eber dhibic 175. ciwaanka saddexaad waxaa waaye to convert a fraction to a percentage. tiro fraction ayaa la siin, waxaa laga rabaa inaad bedesho percentage. fractionka maxaa kamid ah tiro jajab la siin, waxaa la rabaa in la bedesho boqolley. tusaale 3 loo qeybiyey 2 ayaa waxaa lahay waxaad u bedeshaa percentage u bedel. percentage calaamad percentage ayaa la rabaa inaad u bedesho. maxaa la sameynaa marka sida loo bedelo fraction to percentage. how to convert sida loo bedelo fraction tiro jajab ah oo qaabkaas camal ah waxaa la rabaa inaad u bedesho percentage. maxaan sameynaynaa sharci aan raacaynaa. a fraction jajabka is converted waxaa loo bedeli to a percentage boqolley by multiplying adoo ku dhufanay by 100. boqol ayaa ku dhufanay. fraction aan siinaa percentage u bedel waa inaad boqol ku dhufataa. haye tusaale aan qaadano
tusaalaha koowaad waxaa waaye express u qor 5 oo loo qaybiyay 8 as a percentage u qor 5 loo qaybiyay 8 waxaa la rabaa inaan qorno percentage ahaan boqolkiiba meeqa ayay ka ahaan tiradan 8 meelood 5 meel ay maxaan sameeynaa waa inaan boqol ku dhufanaa marka boqol ayaan ku dhufaynaa boqolkiiba boqol percentage ayaan ku dhufaynaa ay 5 loo qaybiyay 8 soo qaado oo lagu dhuftay boqol percentage calaamad percentage raacay maadaama aad percentage bedelayso ay waxay la mid tahay 5 loo qaybiyay 8 lagu dhuftay boqol meeqa waa qiimaha noo soo baxay meeqa waa shanta haddana boqolkan hooseeya waxa waaye waxa u ah 1 marka waxaa isku dhici koray hoos 5 boqol ku dhufo waa 5 boqol oo loo qaybiyay 8 hal ku dhufo waa 8 5 boqol loo qaybiyay 8 ayaa soo bixi calaamada percentage soo qaado kadib isku sii qaybi 5 boqol loo qaybiyay 8 waxaa soo bixi 62 dhibic 5 percent 62.5% ayaa noo soo bixi 5 loo qaybiyay 8 markii loo bedelo percentage ahaan waxay la mid tahay 62.5 boqolkiiba marka rabta inaad fraction percentage u bedesho waa inaad ku dhufataa fraction loo siiyay boqol percentage boqol ku dhufanay kadib calaamad percentage ayaa raacsani qaabkaas ayaa shaqeyn tusaalaha labaad waxaa lahay express waxaa u qortaa 5 loo qaybiyay 19 as a percentage ahaan boqol ahaan boqoley ahaan u qor kadib markaad jawaabta ku soo bixi doonto correct waxaa ku soxdaa two decimal places macnaha tirooyin badan ay ku soo bixi waxaan ka rabnaa bas aniga two decimal place ayaan ka rabnaa macnaha tusaale two decimal place horaa soo qaadanay waxaa la wadaa 0.5 tiri haddaa la two decimal place u qor dhibiceeda tirooyinka dhanka midig maxaa ka xiga dhihi hadda saddex god ka xigta haddii loo two decimal place u qor waa inaad laba xabas u qortaa 0. soo qaado dhibicda 2.5 qaabkaas ayaa two decimal place la dhahaa 5 oo loo qaybiyay 19 soo qaado lagu dhuftay boqolkiiba ku dhufo percentage ay waxay la mid tahay boqol hooseeya wana ah 5 boqol ku dhufo waa 5 boqol oo loo qaybiyay 19 hal ku dhufo waa 19 calaamada boqolkiiba raacsi kadib waxay la mid tahay 5 boqol 19 loo qaybiyay waxaa noo soo bixi 26 dhibic 3 hal 5 7 8 9 tiraas ayaa noo soo bixi marka su-aasha waxay ahayd correct two decimal place waxaad tiradan dheer ee fara badan waxaa kusoo koobtaa oo keliya laba boos oo decimal ah marka waxaan sameynaa 26 horta noo soo qaad dhibicdan soo qaad kadib laba decimal place ayaa ka tirsan dhibic maxaa dhinaca ka tiran fara badan marka laba tirbis ayaa laga rabaa adiga waxay noqon godka waa kana 3 godka labaadna waa 2 kadib godka labaad marka joogto maxaa tirar ku xigta maxay tahay hadday 5 iyo wax ka koreysa tahay godka labaad ee halka ayaad ku darsanay hal baa 5 ka soo qaaday kadib halka ku darsanay ama wixii ku soo qaadan ku darsanay haddii laakiin 5 wixii ka hoosay tahay waa sidee u tagi marka anaga godka labaad hal buu noo yahay two decimal placekeena placeka labaad waa hal tiraas 5 ka dambaysa marka 5 hal baa ka soo qaadana labadan ayaa halkan ku darsanayna waxay noqon kartaa 32 calaamada percentage-ka raacsi 5 loo qaybiyay 19 oo fraction ahaan ah waxay la mid tahay 26.32% qaabkaas ayaan oo shaqeynay example labaad sida percentage si fraction loo bedelo percentage ciwaanka tusaalaha saddexaad waxaa lahay into successive tests laba tijaabo oo isku xigto ayaa student arday
Keynes wuxuu keenay marks of content toddoba dhibic content toddoba loo qeybiyay 79 ayuu keenay. Laba tijaabo oo isku xigta ayuu arday wuxuu keenay dhibic ahaan tiro gaaraysa content toddoba loo qeybiyay 79. mid kale oo midka ku xigay wuxuu keenay 49 oo loo qeybiyay 67. su'aasha waxa waaye is the second mark maxaa lahaa dhibcaha taskiga labaad ama tijaabada labaad oo kan ah miyuu better or worse than the first one. miyuu ka xun yahay macnaha darajada uu keenay taskiga koowaad iyo darajada uu keenay taskiga labaad ama tijaabada labaad midkee u fiican markii 100% ahaan loo fiiriyo ayaa iska rabaa. arday wuxuu keenay taski ama tijaabo koowaad laga qaaday wuxuu keenay fraction ahaan content toddoba loo qeybiyay 79. midkii labaad markii laga qaaday wuxuu keenay 49 loo qeybiyay 67. haddaba kan oo taski labaad ama tijaabada labaad ah iyo kan oo tijaabada koowaad ah midkee ayuu fiican yahay ama uu xun yahay maxaa lahaa markii loo qoro percentage ahaan ama boqolay ahaan ayaa saas ayaa jawaabteed su'aashan laga rabaa saas wey. marka waxaan sameeynaa tijaabo koowaad noo soo qaad oo content toddoba ah content toddoba loo qeybiyay 79 content toddoba loo qeybiyay 79 noo soo qaad. kadib waxaa ku fataa waxay ileen boqol ku dhufo calaamada percentage-na raacsiyo. kadib waxay la mid tahay content toddoba horta boqolka hooseeya hala u ah marka content toddoba waxaa ku dhufataa boqol. content toddoba hadaa boqol dhufto waxaa noo soo bixi 5,700 noo soo bixi oo loo qeybiyay 79 hal ku dhufo 79 weeye. kadibna calaamad percentage raacsiyo. haye 5,700 waxaad u qaybisaa 79 u qaybi waxaa soo bixi 70 iyo waxaan 5,700 haddaan 79 u qaybino waxaa noo soo bixi 72 dhibic 15%. 5,700 waxaan qaybino 79 kadib waxaa noo soo baxay 72 dhibic 15%. kan waxa waaye tijaabadii koowaad waaye oo ardayga laga qaado markii percentage loo qaado ama loo qiimeeyo waxaa noo soo bixi 72.15%. midka labaad aan sameyno midka labaad wuxuu 49 oo loo qeybiyay 67 waxaa ku dhufataa boqol ku dhufo 100% waxay la mid tahay 49 waxaa ku dhufataa boqol waxaa soo bixi 4,900 oo loo qeybiyay 67 boqolkiiba ayaa 4,900 waxaad u qaybisaa 67 u qaybi waxaa soo bixi 73.13 boqolkiiba. su'aasha waxay ahayd labadan darajo markii 100 loo fiiriyo labada imtixaan ee laga qaaday ama taskiga ardayga laga qaado midkee markii 100 ahaan loo qoro percentage ahaan loo qoro midkee uu fiican yahay. dabcan sayid caddahay wuxuu fiican yahay imtixaankii labaad laga qaaday oo wuxuu keenay 73.13 boqolkiiba. kii hore wuxuu keenay 72.15 marka wuxuu fiican yahay waa ardaygan uu ku fiican yahay imtixaankan kii hore ka labaad wuxuu ka darajo fiican yahay midkii dambe oo wuxuu keenay 73.13 kii horena wuxuu keenay 72.15. qaabkaas ayaan u shaqeynay tusaalaha saddexaad. ciwaan ku xigo waxaa waaye to convert a percentage to fraction. waxaan soo qaadnay sida fraction lagu bedelo percentage. kana waxaa waaye ciwaanka waxaa waaye sida percentage ayaa haysta waxaad u bedeli fraction. a fraction a percentage is converted percentage ama boqolkiiba waxa loo bedeli to a fraction chachab by dividing adoo u qaybinay by 100 boqol u qaybinay and then kadib by canceling adoo
sii yar maxanaha sii cancel garaynaya reducing it siinaya yaraynaya to its simplicity. Markii kooban waxaa waaye percentage haddii loo siiyo oo fraction u bedesho lagu dhaho u bedel boqol u qaybinay kadib markaa boqol u qaybiso percentage iyo boqolkii waa isku qaybiso maaha kadib tiradaasi meesha ku ekeymayside ilaa meesha u dambeysa ama qaabka u fudud ee lagu qori karo fraction ayaad u qori tirada u dambeyso ayaad u qorto. Tusaale 25 ayaa lahayd percentage u bedel boqol u qaybiso sama boqol u qaybi 25 loo qaybi boqol ku ekeymayside tiradan iyo tiradan ilaa laba tira wax ka dhaxaysa aad ka yaraysato 3 loo qaybiyay labo ilaa ka gaarsiinayso waad sii waday. saas ayaa loo shaqeynaya percentage haddii loo siiyo oo u bedelo fraction. aan qaadano tusaale koowaad. tusaalen koowaad waxaa waaye express u qoro 75% 75 boqolkiiba as fraction qor. waxaan sameynaa marka 75 soo qaado 75% inoo soo qaado kadib waxaa la mid tahay sharci waa boqol u qaybi 75 oo loo qaybiyay boqol waxaa la mid tahay meesha ku kamayna waa sii wadayna 75 iyo boqol maxaa ka dhaxay track u qaybsan jirta ma jirta ha 75 hadaan waxa u qaybsamay 25 hadaan u qaybina 25 waxaa noo soo bixi 3 loo qaybiyay boqol hadaan 25 u qaybina 4 ayaa noo soo bixi 25 waxaan u qaybinay 25 waxaan u qaybinay 25 u qaybinay waxaa noo soo baxay 25 waxaan u qaybinay 25 3 soo baxay boqol waxaan u qaybinay 25 4 soo baxay sababta 25 hadaan ku dhufano 3 25 baa noo soo bixi sidoo kale hadaan 25 4 ku dhufano waxaa noo soo bixi boqol. marka jawaabteedu waxaa waaye waxaa soo bixi 3 loo qaybiyay 4 25 boqolkiiba waxay la mid tahay markii fraction loo bedelo 3 loo qaybiyay 4 aad ay fududahay sida percentage fraction loo bedelo. aan tusaale labaad qaadano. tusaalaha labaad waxaa waaye express u qoraa lahayd 70 waxaa u qortaa 37.5 boqolkiiba as fraction u qor 37.5% ayaa loo siiyay waxaa u qortaa fraction ahaan 37.5 boqolkiiba ayaa xoolahan leedahay haddii loo ayaa lacagtan leedahay waxa u qortaa fraction ahaan ama jajab ahaan maxaa sameynay 37 soo qaad dhibic 5 waxaad u qaybisaa boqol u qaybi waxay la mid tahay 37.5 dhibic ayaa la socota marka boqolkiiba dhibic ma wato waxaan sameynaa marka si aan dhibican u baabi'ino waxaan hore soo qaadanaa 10 sida decimal loogu bedelo whole number ama tira caadi marka dhibica tira xagga dhanka midig tirooyinka ka xiga ayaa fiirinay hadduu hal god yahay 10 ku dhufanay kor iyo hoos 10 ku dhuf marka 37.5 ayaa waxaan ku dhufanaynaa 10 ku dhufanaynaa oo loo qaybiyay boqolkana waxaan ku dhufanaynaa 10 si aan dhibicaas u baabi'ino ayaa waxay la mid tahay 37.5 hadaan 10 ku dhufano dhibicda bixi dhankaas bay aaday marka waxaa noo soo bixi 375 oo loo qaybiyay boqol hadaan 10 ku dhufano waxaa noo soo bixi 1000 kadib hadda waxaan sanaa tira caadi ah oo la isku qaybin karo marka 375 loo qaybiyay 1000 ayaan sii qaybinaa oo sii yareynaa maxaa u qaybsami karaa 375 iyo 1000 waxaa u qaybsami kara 25 375 hadaan 25 u qaybino waxaa noo soo bixi 15 oo loo qaybiyay 1000 hadaan 25 u qaybino waxaa noo soo bixi 40 waa sii wadaynaa 15 waxaan u qaybaynaa 5 waxaa soo bixi 3 40 u qaybi 5 waxaa soo bixi 8 jawaabta u dambeysa waxay noqotay 3 loo qaybiyay 8 3 loo qaybiyay 8 ayay noqotay
tiradan oo 37.5% ah ayaan waxaan u bedelnay fraction saas baan u bedelnay 3 loo qaybiyay 8 iyo 37.5 waa isku mid haddii 3 loo qaybiyo 8 percentage u bedelna waa soo qaadana maxay waxaad ku dhufanay waxaad ku dhufanay 100 ayaa ku dhufanay kadibna 37.5 ay toos ku soo bixi waxaad waxay noqon fiiriyaa 3 ku dhufata 8 waa 300 ay noqonay 300 loo qaybiyo 8 ay noqonaysa marka 300 loo qaybiyo 8 tiradan ay ku soo bixi 37.5 waa silsilad xisaabtu marka example kan 37.5 boqolkiiba waxa u bedeshaa percentage waxa u bedeshaa fraction waxaan u bedelnay waxaan noo soo baxay 3 loo qaybiyo 8